salaamullaahi calaykum soo dhawaada saaxiibadeena wanaagsan barnaamijkeenu maanta waxa uu ku saabsan yahay dabeecadaha qofka aamusan horey ayaan uga soo sheekaynay dabeecadaha qofka bulshaawiga ah ama hadalka badan had iyo jeer 7 calaamadood ayaynu ka soo qaadan doonaa waa kuwan ee dhageysi haboon qodobka koobaad waa qof saaxiibo badan lahayn badanaa waxaynu aragnaa dad aan saaxiibo badan lahayn lama wax la yaab lana ma aha sababtoo ah qof inuu saaxiibo badan yeesho iyo inuu saaxiibo badan yeelo waaya ma aha dhibaato qofka haysata ee waxa laga yaabaa dabeecadiisuba inaanay ahayn inuu saaxiibo badan yeesho oo waa qof aamusnaan badan aan furfurnayn badana dadkuna ma jeclo qofka aan furfurnayn sababta aawadeeda ayaa waxa laga yaabaa inay dad badan saaxiibo aan ula noqon qodobka labaad waa qof dabeecadihiisa si dhab loo fahmin sababta aan ku leeyahay qof dabeecadihiisa si dhab loo fahmin waa qof aad ku khalkhalayso dabeecadiisa saxda ahba kol wanaag ayuu kugula dhaqmayaa kol dabeecad nooc kale ayuu la soo baxayaa ilaa aad isweydiiso ma adigaaba wax ka qaldayihiin laftirkaagu dabcan dabeecadiisa saad ku fahantaa way adag tahay xataa muddo badan haddii aad saaxiibo ahaydeen qodobka saddexaad waa qof aad wax ka faa'iido marka aad ag joogto badanaa waxaynu aragnaa dad markaynu ag joogno aan wax faa'iido aynu hayn oo la faraxno oo la qosolno laakiin qofka runtii agtiisa intaaba ku dareemaysid oo mar walba oo hadlo hadal wanaagsan ayuu ku sheegayaa hadalku anfacaya ayuu ku sheegayaa hadal aad wax ku qaadan kartaa ayuu ku sheegayaa dabcan uu kaftamayaa oo bini aadam laakiin badanaa positive ayuu badan yahay qodobka afraad waa qof aan ka hadal waxyaabaha aan cilmiga u lahayn badanaa waxaynu aragnaa dad wax walba oo la soo hadal qaadaba dhinacooga ka gala oo yiraahda ma halkan ka seexo waa sidan iyo sidan xataa iyagoon aqoon u lahayn isagu lagama yaabo inuu iskaga dhex dhaco oo uu moogtaadana ku yiraahdo waan aqaana sababta aawadeed waa kii gabaygii lahaa afka adiga oo furin hadal miyaad awoodaa adigoo indhaha xidhan arag miyaad awoodaa qodobka lixaad waa dad stressku ku badan yahay marka loo eego dadka kale sababta aawadeed ayaa waxa loo arkaa mar inay xanaaqsan yihiin marna inay faraxsan yihiin qodobka toddobaad waa qof soo jiidasho leh sababtuna waxay tahay maadaama aanu dad badan la hadlayn dabeecadiisa wax badan laga fahmin badanaa bini'aadamkuna waxa isku dayaa waxyaabaha ka qarsoon inuu arko intaas ayuu maanta inoogu egyahay barnaamijkana waxaynu la socodsiinayay anigoo Khaalid Faa'iide ah intaynu barnaamijka lamida ku kulmi doono waxaan igaga tagayaa salaamullaahi calaykum